dhinacaas fiiro ugu timaya otomaatik adeer u noqday adeerna uu u noqday xushmad ma hayo kuu dheh okay adii ilmihii aad dhashay haddii aabba ku dhahayaan kuwii ee la dhasheenna aysan xushmad ku haynin muxuu ahaa ii sheeg dhinacaas horta feeraha uga tuban tahay hadda dhinaca kalena islaan muxuu ahaa ii sheeg wiilasheeda ee kugu facayiinna feeraha kasii dhoonta tii ugu dareed waaye odaya waxa guursaday gabar odaya gabar guursaday aye gabadha hooyadeed waa macnaha dadka koonfurta waxaa dhahan garoob dhagaas kale daa duuqoy in carmala laga dhahaa carmal gabarada qaar garoob tagsaane garoob kusoo samaano ku barakay kore marka odii gabadhii uu guursaday gabadhii macnaha dhasha xoogaa reer noqdeen odigu wiil uu dhalaa yimid maamadii oo carmal ama garoob ah ayuu isa guursaday maamadii oo gabadha oo gabar dhashay adaa waxaa tahay dhimuribaa ilmahay dhaleen wiilkaas aa geesinimada meel ka keena baa qaanaay odigo ka keena umaleya ilmaha marka manaha gabadha ee dhashay iyo habarti macnaha wiilkan ciyaalka u dhashay maxay isku yihiin xisaabta x iwaadi lagu raadaxta waa keeni waayo marka waxay tidhaa xaggee joogtaa wuxuu yihi waxaa ku dhex jiraa santuuq cad oo telefon gudoon ku dhex jiro mau ciyaarhalkay iga hadlaysaa afkiyan kala hadla udha waarun afkiisa ku hadlo halkay ka hadlaysaan ku yihi faruuryahayga iyo carabkiyan ku hadla udha sax ma ah ni amad si fiican ila hadal maxaa kugu dhacay meeshaa joogta ii tilmaam meel dad ay maraayaan iyo dad anaka camal ay joogaan oo baabuurn ay maraayaan waayo dha ninka waa lagu keli waaya si mar bismi illahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo janaalka xiisaha wararka iyo barnaamijyadii aada uga barateen inkastoo xilliyadii hore aad la socon jirteen annaga oo wareysiya qeybo kala duwan oo ka mid a bulshada kasoo qaadayna hase ahaatee maanta waxaanu doorbidnay in dhexdeenno aynu sheekaysano waana iyo koronto barnaamijka inta aynu ku jirno dow eb ogolaadana waxaad la socon doontaan jawaabaha su-aalihii hore aynu usoo bandhignay iyo sidoo kale su-aalo cusub oo aan idinkugu talagalnay bal inaan idinla wadaagno sidoo kalena waxaan xusi doonaa qaar ka mid a saaxiibada mar walba nagu xiran isla markaana kasoo dhiibta komentiyada filimaanta aynu soo dhigno qeybahooda ugu horeeya duu eeb ogolaado ayaanu soo qaadan doonaa ilaa iyo saddex filin oo ka mid a kuwii ugu dambeeyey aynu soo gelinay sidaa oo kalena sheekooyin kale oo aan isleenahay bulshada la wadaagana duu eeb ogolaado qeyb ayay ka ahaan doonaan waxaan marka hore soo dhaweynaya saaxiibkii koronto waa dhowahay cabdiqaadir cumar cabdulle dhammaan asxaabteeda tiimka xiisaha wararka meel walba waad joogtaan guud ahaan ummadda soomaaliyeed asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maskiinkii waa kan saaxiibada qaarkood aniga afhayeenka waxaan noqday aan ku dhahay afhayeenka dadka stresska qabo afhayeenkooda waxaan diyaar u ah mar walbo ana inaa qoslo marka ani qoslo ayagana way qoslayaan marastress free marka daawada keliya ee stresska loo hayo ma in la qoslaa stresska horta stresska hadda ka hor nairobi markaa imaaday gabar yariisa waxaan ku arkay anoo tv gu sii cararaaya waxaan ku arkay jaran jirta marka gabadha adeer ay dhihi jirta way salaami jirtay maalin maalmaha kamid waxaa arkay iyadoonan labisneyn oo aana meel u soconba haya adeer waxaan ku dhahay meel ma aadaysid miya maya maanta stress a ahaayo dugsi ilaah waxay la egtaa mataqaanaa ilmahayga muxuu ay sheeg midda ugu yar ay la egtaa ya marka niyo cudurka horta stresska macnaha mucudurada cusub oo qurbaha ka dhashayba waagii dalkii la joogay niyo inta badan ma maqli jirin masala reebaadi iska aamiyastresska lagu sheegaa mataqaanaa fikir iyo mashquulka mararka qaar arrin ku haysato oo kale iyo oo arrintaas aadan xalkeeda daqiiqadaas aadan gaari karin iyo muxuu ah ii sheeg adoo family problem uu ku haysta iyo adii buuqaas kugu furan waa la qurxiyey manaa fikirkii oo la shuutay waa miya waa la qurxiyan kudhaha dadkaisku luuqad maaha soo maaha aad iyo aad marka lakin stress waa ingliis sidoo kale depression aan intka maqlaa markaa dibad imaada ayadana depression markaa aan fiiriya isagana waxa waaya niyajab markii aan baaray macnaha waa er ingiriisa lakiin waa niyajab qof xulay depression ay macnaha qofkii asoo rajo fiican qabay oo wax badan rajaynayo macnaha inuu guulo gaaro ama nolosha macnaha hiigsanayo meel inuu tago wixii waweynaa marka wax ku dhaha depression ahaayo markaasiamarwaxaynoqotayaba qaar horta annaga waxaanaa dad islaama qofka islaamkaana inta badan muxuu ah iisheeg waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano iimaan iimaankana muxuu ah iisheeg waxa uu ka mid yahay tiirarka islaamka gaaladoo kale
marka depression kaas liiraado stress kaas marka liiraado way is dilaan way is dhibaateeyaan laakiin muxuu ay sheeganaga islaam adanaay waa in qadartay muxuu ay sheeg waxaan naqaana muxuu ay sheeg iimaanka aan leenahay muxuu aha laba rakacdood sunna qofka dootukado waxa laga yaabaa in dibki iyo problemki uu haystay in ilaahu u fududeeyo alla barigeena ducadeena muxuu ay sheeg waatu Allah subhanahu wa ta'ala yiri adoomadeedii weydiista anaan idin siiyo marka Allah subhanahu wa ta'ala wax aan weydiisana mar hadduba nasiinaayo iimaan qofka uu leeyahay muxuu ay sheeg lagama yaabo inuu naftiisa dhibaateeyo waxaan muxuu ay sheeg adduunka la leeyahayna inta badan wuxuu badan yihiin dadka gaalada qofka muxuu ay islaamka oo maskaxdiisa ay joogto oo caafimaad qabo muxuu ay inta badan uu ku yariyeen stresskaas anaga ugu badan depressionkaas iyo waxaas iyo hoga stresska naftirkiisa xitaa anaga qaybta fikirka lan soo qaadanayna ma ogiye waxa zaidka muxuu ay sheeg hooyo ayaa wixii weynaysa caruurteediyo dhan aba wuxuu weyn hada wax muqdisho ka socdo kale oo dhibaatooyin ka dhacay alxamdulillaah qofki leeyahay hadana muxuu ay waxas wax kala ma aan iimaan waay marka waa in qofka macnaa uu ku safraa qadartii macnaa waxa qadarta qeybkeeda iyo sharkeeda xaq ala ka socdeen waayay markay bulshada soo qabtaa qaar kamid saaxiibadii ee filmaanta ugu dambeeyay kumtiir oo wada maasan yihiin inkastoo waxaan idin kale gelinay wariyow maalin kasta inaan xusin oo mararka qaar aan ilowno in aan filinka ku soo qaadano saaxiibada kumtiir soo bixiyo ama santiin saa u sii wada horta waxaan idin kaga cudur daaranayna maalmahan oo aan xogaa yar yara mashquulnay oo qasatan aniga koronto ah hawlo ay ugu fufurnaayeen oo qosaar ku qabtay macnaheeda marka muqaaladii ugu dambeeyay waxaan rabaa si guud intaanan sheekada iyo waxyaabaha kale aan soo gudagelin inaan si guud commentiyada dadkii muxuu ahaa videoyadii ugu dambeeyay muqaalkii muxuu ahaa Shukri Shumi waxa ugu horeeyay Suudiish Maxamed Sara Susu Hafsa Ahmed Halima Happy Channel Muna Maxamed sidoo kale muqaalkii aniga iyo Hodman Cadceed iyo Walaashay Foos waxa ugu horeeyay Saadiish Maxamed Hikmad Channel Qalbi Noora Jawaahir Hassan Saharuuja Channel isla si la mid ah hadii aan sii raaciyo muqaalkii saliidii alaabta bidaarta ma aragtay yaa dadkii oo muxuu ahaa ii sheeg mustabshira dadkii commentiid ugu horeeyay ka dibtay waxa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Qoob Abdunur Raage Faadumo Faras Farxiyo Guure Honey Official Tube marka intaas video ayaan isdhi karnaa waa aan ka xusi karnaa videoyadii ugu dambeeyay dadkii commentiyada ka dibtay mar walba sida hore idin kugu ballan qaadnay waxaan diyaar u nahay inaan idin xusno maadaama adinkaana dhiirigelinaysaan anagana muxuu ahaa ii sheeg inaan dhiirigelin idin kaga dhigno inaan idin xusno commentiyada dadku uga horeeyo sidaasoo ay tahay problemka jira wuxuu yahay qofkii waxaa laga yaabaa inuu u qaato inuu asaga uga horeeyo laakiinse commentiyada waxaa ku arkaysaa ana ugu horeeyay laakiin lama xusin qofka ugu horeeyay waxaad ku ogaanaysaa waxaad tagaysaa videoga kadib waxaa leedahay new comment ya leedahay commentiyada waxa isugu jiraan muxuu ay sheegay top comment iyo muxuu ay sheegay new comment marka new comment marka aad aadid qaybta hoose aad tagtid dadkii ugu horeeyay meesha ku arkaysaa waxa suurtagal ah mararka qaar kood in comment aad igaad soo qortay laakiin commentigaaga uu galay held for review ama muxuu ay sheegay isbaami marka commentiyada badan ku jiraa inta badan waa ka hadalnaa laakiin dadkeena Soomaaliyeed waxa waaye dad fahmayeen way ku jiraan dad badan oo aan fahamsanayn way ku jiraan dad commentiyada qaar marka aqrisid dad caadi waxay ku leeyihiin mar walba soo galnaa haddana lama xuso haddii adigii waxaad soo qoreysaa calaamado jini jini waxaad soo qoreysaa kakakaka waxaad soo qoreysaa isha ha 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 af Soomaali computer systemka af Soomaali ma yaqaan laakiinse wuxuu ku tixgelinayaa alphabetical-ka waxaan kale ee mobeelada le jinjiniga iyo waxyaabahan aad soo qoreysaan hore aad kugu sheegnay systemku wuxuu aqoonsanayaa isbaami comment uu ka shakinayaa waxa la dagaalamayo waa computer robada la dagaalamaya marka adiga hadda wax soo qortid oo jinjiniga ma kulma lagu soo gudbinayo aniga hadaan tago oo held for review lagu geliyo ama isbaam comment lagu geliyo aniga kuma soo fasixi karo
هذا هو صوف الصحة أنا دباتي قطها مركا مرور باني دي الشيقة كومنت عادية ولا بواما سنتهي سانواي كان واف سوماليس كعادية هذا يسو دويني أنا إلا بركا أثير على سوهاش إلا رأي أوكرة إلا رأي على مذاها قار على مذاها قار وحاو ويقانا سيستمكا isbaami comment uu yaqaanaa marka hadhow aniga ay weeydiin fayras oo ka qarraa in macnaa fayras oo u galaa dib macnaa saas soo qorto kadib wuxuu gelin lahaa meel la yiraahdo isbaamka hadii la isku dayo in soo fasaxana jiraalka laga yaabo in hawada laga bixiyo oo asina ma aan muqaalkan oo idinku tusi doonaa inta isbaami comment ee channelkan xisaab wararka ku jirto laga yaabo marka muqaalada daawanaysid inaad ku dhaxartid marka waan idin soo bandhigi doonaa qaybtan aan idinku tusi doonaa marka afiirisan hada halkan oo kala marka afiirisan intan oo dhan ay u jeedaan waa isbaami community sidoo kale qaybtan ay u jeedaan waa muxuu ahaa isheeg hold for review marka labadoodaba mid la soo fasaxay ba u jeedaan waxa saaran calaamadana ku aqoonsanaysa mid aan wali la fasaxin calaamadaas ku aqoonsanaysa marka hadii halkan ay fariintaada soo gashay aniga eeda kuma lihi aniga waxaan idinka codsanayno waxaan rabnaa ayagu waxay rabaan dad bini aadan oo comment qoraya rabaan maadaama adiga bini aadan inaad tahay muuji xitaa adiga naftirkaaga ku saameynaysa haddaad maalin walba comment isbaamale aad qortid channel haddaad leedahay haddaad muxuu ahaa jeceshihiin xitaa casharro ku aadan arrimahaas si gooni ah mar waa idin kugu soo duubi doonaa waxaa kaloo arkaysaa dad isticmaalaya waxa loo yaqaan sub for sub sub for subkaas way goor wal isticmaali jir laakin hadda waa laga deerinayaa marka la yiraahdo dhanka YouTube-ka in linkigaaga aad soo dhigto meesha soo booqdo aad tiraahdo af Soomaaliya ku dhigi kartaa fadlan hal soo booqdo laakin linkigaaga aad soo dhigtid adiga naftirkaaga ma ka ogolaanaa isbaam waa linki koow please subscribe naftirkaaga waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu kugu qabsado sub for sub marka dadaal asxaabay aad baan idin jecelnahay tixgelin mar walba madaxaad noo saarantihiin waxaa waaye la-aantiina abaar waayaan dhihi karaa sidoo kale koronto waa injineer ka mid ah dadka youtube-ka soomaalida marka haduu eb ogolaado hal mar ayaan kusoo qaadan doonaa hal barnaamij sababaha keena qofka macnaha in viewga uu yiraahdo in qofka xayisiin dhaqsi uu heli waayo in la geliyo ama hawada laga saaro janaalka waxyaabahaas oo kale dacwooyinka sida qofka loo dacweeyo oo kale malagu dacweyn karaa sababta dacwo ma ku jirtaa qof soomaaliyeed sida loo dacweeyo haddaa bartid bismillah dadu dhaafaya ma walaale mararka qaar macnaha waxyaabaha dhibaatada u keena macnaha youtube-ka maadaama dad badan oo youtube-ka macnaha ka shaqeeya ayna daawanayaan waayahay dhanka kale aan ku socno barnaamijyada marka hore waxaan jeclahay in saaxiibka koronta aan dhaho hambalyo reerka waxaa kusoo biiray wiil yar maxamed cabdiqaadir marka hore bal ani iyo weliba saaxiibada ku daawanayaba inaan ku dhaho hambalyo anoo ka wakiil laftigooda daawadayaasheena maasha allah sawirka aada soo dhigtay communitygana muxuu ahaa isheeg dadka qaar baa nasoo weydiiyey asxaabtii communityda ka bixiyey ee iisoo hambalyeeyey aada bay u wada mahadsan yihiin inta badan muxuu ahaa isheeg ubadka allah bixiyo waan jeclahay inaan asxaabtayda farxadda la wadaago haddee maxamed amiin keliya maahan anigu waxaan lahay maxamed amiin wuxuu noqonayaa caruurteeda kii todobaad uu noqonayaoday ah markaan dhaha ila yaabina todoba caruur aaboodaan ahay waa afar gabdhood iyo saddex wiil marka aniga sodogaan ahaye iga xisho hadda saaxiibo ni arintaas waxaan kusoo xasuustay sheeko waxaan rabaa bal daawadayaashana macnaha inaan la wadaagno adina wixii macnaha aad awoodo aad bal loo sheegto ni waxaa jira mararka qaar guurka waxyaaba ku imaadaa siyaabo kala duwan mararka qaar macnaha waxaa jirta in marka uu nin dhinto gabadh dumaal la goosto marka sheeko waxaa jirta islaan ayaa waxaa la joogi jiray wiil ay u tahay odayaa qabay odaygii marka waxaa la joogay wiil oo baadiye ka keenay oo adeer u yahay wiilka marka caruurtaasi adeer uu ahaa wiilka caruurta manaa islaanta u dhashana waxay ahaayeen ilmo adeer yaalkii oo la koray markii muddo uu jiray odaygaa dhintay waxaa loo baahday in la dumaalo maamadii odo kaloo adeer ma joogo reer kale baadiye jiraan dadkan magaaladay joogeen marka waxaa la isku afgartay wiilkii inuu dumaalo oo guriga joogay oo ilmaha ilmo adeer ay ahaayeen qaarkood macnaha wax yaroo kuwayaan lakin iska dhow yihiin wiilasha iyo wiliba gabdhaha aad marka walaalay ahaayeen odaygii waxaa dhacday inuu guursaday wiilkii waxa inuu guursaday maamadii ilmo kale u dhashay
wiilkiina guriga soo koray kuwan baxda waaweyn waxay yihiin ilmo adeer waa dad walaalo ah ilaan wiilkii duqdu ku dhagsaday saasuu ilmihi adeer uga noqonahay macnaha ilmihii macnaha ay duqdu dhasheen aabbay leeyihiin kuwii horena macnaha walaalo caadi waa iska kaftamaya macnaha mar iska ciyaarayaan oo iska kaftamayaan mar qaar mara kuwa dabuxu leeyihiin aabihin waa ka xishooda war aniga ilmo adeeraan ahay aabihii maaha meesha marka waxaa ka jira balwarar ka waran gurigaas ortaniyo mararka qaar marka la yiraahdo guurka noocaas oo kale ah waxaa inta badan uu ku imaadaa iyadoo la isleeyahay haddii maamadoo kale hadda tusaale ahaan qisada haddaad soo qaadatay maamada haddii nin kale guursato waxaa laga yaabaa ilmihii inay dayacmaan ama ha marka inkaaso dadka ciyaaraha asxaabta ciyaaraha foorkaasi inkaaso isticmaalaan marka waxaa inta badan oo la xeerinaya waxay tahay in wixii laysku haayo oo familki laysku ahaayo laakiin waxaa feeraha ka tuman mugse cunug yariiska ahaa oo maamada ku dega yahata ilmihiiyaa la eg soo maaaaabaabu u yahay wuxuu feeraha uga tuman yahaymaha oo adeerkiis uu dhalay oo ka dhintay ee isku faca yihiin xushmadii adeernimo ma helaayo dhinacaas feero uga tumanyahay adeerna wuu u noqday xushmad ma hayo kowdhe okay adi ilmihii aad dhashay haddii aabba ku dhahayaan kuwii ee la dhasheenna aysan xushmad ku haynin muxuu ahaa ii sheeg dhinacaas horta feeraha uga tuban tahay hadda dhinaca kalena islaan muxuu ahaa ii sheeg wiilasheeda ee kugu facayiinna feeraha kasii dhowanta ugu dareedaay odayaa waxa guursaday gabar odayaa gabar guursaday ay gabadha hooyad waa macnaha dadka koonfurta waxaa dhahaan garoob dhagaas kale daaduuqoy ee carmala laga dhahaa carmal gabarada qaar garoob taksaane garoob kusu samaano ku barakay kowre marka odaygii gabadhiiu guursaday gabadhii macnaha dhasha xoogaa reer ay noqdeen odig wiil uu dhalaa yimid maamadii oo carmal ama garoob ah ayuu isa guursaday maamadii oo gabadha oo gabar dhashay maada waxaa dhib wuri ilmahay dhaleen wiilkaasa geesinimada meel uu ka keena ma aqaanaay odagoo ka keena umaleya ilmaha marka macnaha gabadh ee dhashay iyo habartii macnaha wiilkan ciyaalkii u dhashay maxay isku yihiin xisaabta xta waa keeni waayo xy hal habeen usoo jeedaan kudha horta niyo su-aasha waxaa iiga muhiimsan bahala arin meesha waxbaa ka qaldan waxay ahayd odaygii inuu habarta ku dayo wiilkan uu gabadha ku dayo odaygii iyo gabadhiiyaa laisku aadiyey wiilkiina habartiiyaa lagu aadiyey bal arinkaas ka waran ya arinkaas ka waran adi marka su-aasha ay weydiisay waxay tahay horta ma isguursan karaan guura guur ahaan suuqman yihiin niyahow horta aniga dhankaas waa laga fifiican yahay inta badan haddaa naag aroosayana mid meel banaana taallo oo aan laisku haysan aan guursadaa waxa saas isugu xerxeran ma aragta boqolkiiba sagaashii sagaal waa iska ilaaliya markaba inaan dhanka diiniyan aan jawaab uga bixiyana ma rabo culimadeenna joogaan aniga arinta suurtagalka aan xaggeyga ka ahayna waxay ahayd aan diidanaa keliya dhan diiniyanka ma hadlaayo in waxay ahayd labada yaryar laysku daro labada waaweynna ay israadsadaan laakiin haddiiba odaygiiaa soo horreeyay sida aniga sheekada aan ka dareemayo saasay ku fiicnaan lahayd haddiiba odaygii uu qaatay gabadhii wiilkii inuu ka qalleya eed habarta muxuu ahaa isheeg saasay ku qurux badnayd laakiin dhanka diiniyan marka la yihaahdo inta badan ani waxaan jeclahay wixii diin ku saabsan in muxuu ahaa culimadeena odaya lakin su-aasha adi ay weydiisataa ka jawaabo odaygii gabadha qabay iyo wiilkii duqda guursaday waxay dhalaan kulligooda ciyaalka xaafada rasuudanaa ciyaalka xaafada le magac galbuyaani kuligoodaiyaalka xaafadamagacaas ciyaalka xaafada niyaho dad badanoo garabsiiyo anoo kale hadda muxuu ahaa ii sheeg da-da cuslaada kamid ah ciyaalka xaafada adha odayaasha xaafada maxay noqonayaan marka odayaal xaafad ma jiraba odaygiiyaa ciyaalka xaafadaba soo qabataa markana qaybihii barnaamijka dambe ayaan soo gaarnay daawadeen oo kumaasantii daawashada barnaamijka wixii subscribe iyo like waa xaggooda asxaabta iyo commentiga wixii aan ka gaarnay insha allah waxusi doonaa
يعني لقى حمانين عندي نسيب ويا تبقى أنا حسنه أصحابته محوا عيشة حني ذكر عذر دارن إن تضبط كان حوجا مشغول سكيرة مشغولة هولا فربنا وأنا لين فنانين فربنا وأنا بلن سنين أو بلن قاديد ودي بلن ما ودي aan ka cusanay inay dib noogu dhigaan waa ay jireen een asa ahaatay dib ayaan u wargelinay waxay naga ogolaadeen in muxuu ay sheeg een aan dardar gelino een saacadaha ugu soo horeeyaan insha Allah ee mid ka mid ah fanaaniinta ajacishiin wareysi ah ayaa daawan doontaan een maalmahan ama todobaadkan ee in aan dardar gelino dhanki wareysidii fanaaniintii ayaan jecelnahay fanaaniinta aan hore u wada balaminay ee balamihii hawla iyo muxuu aan mashquul u naga soo galana inta badan muxuu ahaa waan u cudur daaranay dhawaan waan idin wada balamin doonaa ee Cabdiqaadir Cumar Cabdulle walaalkay saaxiibkay saani asay isku hor fadhino kula joognana ee wasu ka hortay dadka kale yiraahdo commentiyada labadiina isku igtiinay dhahan anigaaga caloosha buuran iyo adigaaga sistelka sidee isugu egna xageys isaga soo dhawnaani dadka ma waxa ay sheegma ila ay ku celin waay bal meesha isaga egna ma wajiga isaga hada ii sheeg degan ma isaga egnahay habeen iyo maalin kala naba u jeedin meel iska soo galnaabay raatay malaan laakiin waxa la yiraahdaa saaxiibadu waa yaani marka dhinac laga fiiriyana muddo is joogaan waxa qaadaan ana horta aniga adigu ku ekaado farxad ay tahay ku faraxsanahay walaal allah iso ekaana waxa u jeeda ina adigu ku ekaado anigu ku faraxsanahay adana iso ekaana dadka qara ama aniga ku soo kaaday dadka in la weydiiyo waa naftooda yaa loo ekaaday marka hore baanaha kale ahayn ana adigu ku soo socdo xogaa saas ma lahayn ha sabta weydiina hadda maanta daldal ayaga muuqdo dhafarkii abeenada waaye walaal lix meelo jidmiya umulmiyo yani marka sheekooyinkaad iiga sheekayso weliba xitaa inta badan marka waqtiga xiliyada aan shaqada lahayn ninkan si u sheek jecel yahay amadi filimada hindiga dadka daawado amadi waxaan ahayn filim hindi aan tuu fiirsado maka dhameysanayo hal amadi oo fiirsada sheekooyinka amadi min bilaaw ilaa dhamaad uu kaaga sheekeynaa sheekooyinka amadi hal xabiis oo qabwar horta niyo waa saasay sheekooyinka horta amadi ugu jecelahay marka hindiga leeyahay hindi aan aad u daawado laakiin qabta weliba waxaan jecelahay marka uu fasir jiray ninkii hore oo u hadli jiray jeki aad aad xisbiga aan jireen jeeri yar waha yar iyo dadkii jireen waa ii ugu dambeeyay ah waga niku uno yaraado dhinac kale aaday ah dargii soo joogay ajir xasanad allah ka siiyo sax shiqeena jisaahullah qara jaza barku waxaan ka rabaa in hadda nin asaxibnaha waayay moqtay hore ee hoggaamiyay kooxda ay joogeen sheekooyin iska caadi ah hadda qof kale xamaraayo hoggaamiyay kooxda Soomaaliya ka hadlaa moqtay sax waxa la jiray macnaheedu hoggaamiyay kooxda hebel waa inuu saas u bixinayay waxa soo bixinay milyaarada maxkamadaha akadeem ka dabay ciyaarkii xaafada marka ninka uu sheeko badnaa oo xogaa marba meelo kale jeey kaftan in macnaha xamro taqaan macnaha guriyo hortooda la isugu imaajin in sida macnaha subax iyo kala fadhiisa barxadii oo ninka sheekeyn jiray ah leeyahay marka ciyaarkii ka yimaadeen oo inoo gaabso bilaabana marka wuxuu ku dhahaa waxay bilaahay ninka sheekada kutub ka dhahayd sheekada afsar la dhigo kura afsar waa sheekada afsar alaabti hore waa adamaha dhigtan isu sheego yiri no macnaha waxa dhacay ka dhacay gar iyo sharba dagaalmo iyo camal waa is cunaa gar ishaar baan waa dowladda iyo ciyaalkii waa fahmin ah sharba waa dowladda garkina waxa waa ciyaalkii waxa uu yiri gar ishaar baan u dhaxayaa sheekadeena barada afsar ahaato ay barkada sheekada afsar aan ka dhignaa way koode diyaar waa waxa kale ku qoslay abta qala sheekada adiga waa boobsiino saakoode dadka ku fahmi karo aniga iyo waxa waa dad gaara marka aad u boobsiisid hadoo dad badan oo soo qori doonaan sheekada ma fahmin soo qori doonaan waa yahay marka midii amad dhigdhig haa midii amad amad noo kal dhigdhiga waa yahay amad iyo sheekooyinka waa badan yihiin horta aad u tira badan yihiin laakiin waxaan loo soo qaadaa hal ama laba soo maaha tii taleefanka oo muxuu ahaay sheekada xagee joogtaa macnaha sheekada soo macnaha markay aan si u fiiriyo waa sheeko rasmi ah laakiin qofka kuma qarcay macnaha inta taleefan la gabar ka soo wacday kulli filinka u yahay ma aqaan filanta ma aqaan goos ka fiirsan moqti marka waxay tiraa xagee joogtaa xuyir waxa ku dhex jira santu cad oo taleefan gudan ku dhex jiro waa halkay kaga hadlaysaa afkiyan kala hadla
وني أحمد سبيان إلى هذا ما حكوا ولا عي بس وش أنت ما شايف جود إيه تلمام يلا ضد إمرايان ضد أنا كعمل إيه جوجان وباور إمرايان ما يروح نيكولو كريمة زي والله مركز سوء فيري وهم دعين وعسوك إلى عفدي وعشان وتلمام لا كأسوء عفدي تلمام يا أسيا أكيد كذا أنا ضدكي وحيو تلمام أمش على كذا وحيو وصندوق عد طيب يقول ذا الحين له أفكي فري يعرف يوم كهذا يا مش أنا جوجان وحيو وعمل ضد أنا كنا اللي مدي إيه جوجان بابور إمرايان تهذا لبات مري صباحيان أسيس سعبتي سو الله خطير الله فرسيد مقايدين مكلف فرلوعي شو كره خطير خطير الله فري أو معناها عنتدي ودم بيسي عنتدي حلا أول الله اللي يري معناها وهذا البنيسة مركز كذي بقى معناها على وسمينا نجي صباح ودي ولا كيري شاهد البذي كي كلنا معناها هذا البره بريس يوح شاهد مكود البذي حلو كنا بيكلو أنا يرو ميركو جرو علينا ميركو جرتو لأن والله سطح ويابي لابتو تلاد ها خد أبو حم حلقة وذا حسن ميركو عسوق هاي الله سكر أو سكر إسك أو دبك لو كرينا ما هذه ألعاب بلسكو هاي هاي تصور مكو حيرة وكل وكر محلقة وذا وراه وحلا يمشى وقياس قف سكر وقبي كرا عصبو قبي كرا عصبو مجدها أنا كدروه أصبع سكر تاس إني كركاسي وحاس لأيض معناه أسيو ضد درنتا مركب أفكار أصبع قوانيا من جرس ولا أفكار عم تتبع أصبع السكر بحال أخرى أصبع إيجرني بكي أدون كان هو بالعكس عر لول لنا كل هو بالعكس أدور كان سكر تدو كل ما هذا أصبع جرن هذا محوى إيشي أصبع تاس أيا سكرتي إني كركي وحيو دن سامين كو ظلاب إني كرك معناه ما كدو سه قفك معناه أصبع كبير عكرت ميعا أسبوع عذر عذر الله ها لقاتير توي ديننا حكاسة كوي دين المعنى ها معنا ويا معنا قفوا على سكر وقبيكرا معنا عصبة ذا سابو حسامين إيه بقى وحي سكرتي يمحو عسلي حسامين ها ويا مكو على مرك قفوا على سكر وقبيكرا هذا صدر سنة علينا تاد إذا غيسنا مكو حولنا هدي بإساس تاي نيكا مقايدة فرطي يكبر يريق أوكي سنة بحيق بتان هاي صح ما هدي بالعكس كذا كي بريس كنا محل لازم هذا واحد يد بريس هذا البطيء دي حواجر وكينو ويانه وكينو وكبس علينا وكينو وبيل وكينو وهيلي كل وكينو هذا ما قصر أمرك أنا محمد قاعد ما أنا مقولين كرسنو وكرسلو وده فرق وده حواجر أيوة صغر بقى ما يا ولا دي كره دين عمرك اللي يرادو لكن تن كريس مو باهنا واسكو قص قص يساكل يا مو لكن أو بريس كريس صربا أنا مكان مقاعد أو شا كعب هذا البطيء حرب شو كرسن ليكينو لكن دلب كقدر صنايو ما أقول يو جوجا كرسو لكن دلب كي كحرنته شاحس كقرص الربا والله ده لكن كتب بدن ضد كم عليه كرسا ضد كم ما أحد إسكدي جو ضد العقدة الإسكدي جبا مجع لشاح الإسكسوكري إنه كلكينه كاس إنه كلكينه شكر ربان قروي بكعبان عمدي والله شرفي وما أحد يلا جدي جبا ويا ده بشكر ربان قروي بكعبان ربط على ما أنا قرسينه وعزل مرة ويا ويا سعيد الله ما سنتين مركنا حسوا قرنية بجبدي برامج كادو يبغوا قرادو برامج كذا يسوس عدنا عطوادنا أهرو أحصي خرطوا عنا سوق بتاع مركز سؤالها تضبط كان سؤالها تضبط كان محاكاة هوري سؤالها تضبط كي هوري جوابه ذي أصحاب توحان هور دقني لو السؤال سد حبي أهين سيب سجابة أهين محوا عايشة هور دقني وحنا قلت له قلنا إن هو عايش قاب كومنتي أي جواب قصاب حيان أنا جي عبد القادر يدتك كلا شانل كان جدال كتاعن أيانا هو عايش وح أي سمين دونان قرشة عصب ولو قلت له قلنا شانل كان يو سؤالها وعن رجين إنه كمبنية عن لحيرني قاركم إذا جوابنا سوسي إن أول مرة أول مرة إنه كبير مركزنا الشرعية دي عن ديارن دونا يقرشي يقابك عن أذين كان إذن له ذاك لسؤالها لكن هذا ست جواب تضوادي دانو عن سوى ذي دونا سؤالنا وندي وين دي دونا إن أصحابي هذا دي بدو حسوسيو سؤالها تضباد كوري وحاكم إذا سؤال هيد سيدي نين أيا إني درب ديسان وحا أي كو قادتي طبان ساعدد مركا أفر نين ميقا أي كو قادن كرتا سؤالها أنا إنت بدن وحي أهيان كو أنا قلت لقلني إن المسكح ذا يمحو آد قياستو سؤالها ما أهين فيزيكس ما أهين حساب بحيو بهايين كليا إن أد سير وفهمتو إن أد كفكرت كليا وبهايين سؤالشان مركز لفيريو سيداد نين ايا اني دربي ديسان وحا ايكو قادتي آلو رحين جا اول ريدي وحيكو قادتي طبان ساعدود
marka afar nin meeqa ay ku qaadan kartaa already derbigu u dhisan yahay wax ay ku qaadanaysa beerata ma aan derbigu waa dhisan yahay waana diyaarsan yahay ma garateen su'aasha kale waxa ay ahayd waxaad haysataa hal tarab waxaad soo gashay qol mugdi ah oo ay dhex yaalaan faynuus warqado iyo xoogaa xaaba ah amaba qoryo ah kee baad horshidaysaa su'aashan waxaa laguga bilaabay waxaad haysataa hal mir oo taraqaa lagu dhah taraqaas adigoona shidin see xaaba ku shideysaa see warqad ku shidee see faynuus ku shideysaa dhammaantiin muxuu aha ii sheeg su'aashaas hal mar maskaxda waa ka shaqaysiin weyseen waad wada hareer marteen marka saddexdii su'aal hal su'aal ayaa hal gabar ay ka jawaabtay taa oo ahayd markuu gaarigaaga dhanka midigta u leexanayo taayarka aan dhaqaaqin balsheed gabadha kasoo jawaabtay waa hal gabar waxaa ugu qoran ciwaankeeda kaalay kaalay su-aasha jawaabteedana wax kale ma ahan afarta lugood marka gaariga uu leexanayo way wada dhaqaaqayaan laakiin taayarka aan dhaqaaqin waa kan isbeerka ah ee gaariga qaybta dambe ku xiran amaba qaybta buudka ku jiro ama ha ku xirnaado kaa ma dhaqaaqayo haddee lugta kaa ciladoodo in lagu bedelo loogu talagalay marka afarta dhaqaaqayso kulli wada dhaqaaqayan dad baa waxay yihahdeen qaybta bidixa dhaqaaqayso dad baa waxay yihahdeen qaybta midig marka keliya waxay u baahan yihiin maskaxda wargaari marka muxuu aha ii sheeg aada wadato meeqa lug baa muxuu aha gaariga kuu saaran su-aasha haddaa isweydiisid way kuusoo baxaysaa jawaabta marka waxaan rajeynayaa inaad fahamtaan inta badan su-aalaha iyo barnaamijyada aan ugu talagalnay inaan idinla wadaagno sidoo kale waxaa jira su-aalo cusub aan ugu talagalnay inaan wadaagno haddaad aan rabo inaan ku weydiiyo bal su-aalaha todobaadkan saaxiibada ay ka doonin inay kasoo jawaabaan gudbaadu ee bogaladana sida uu koranta sheegay todobaadyada soo socdo ilaa yirahdo waxaa lagu bixin doonaa abaalmarin su-aalaha marka soo hadda aan usii wadno inaad la qabsataan barnaamijyada su-aalaha si abaalmarintaasi ay u haleesho cid kasta oo ku guuleysatay inay ka jawaabto haye koranta ku socdo marka su-aalahan maadaama su-aalihii hore xoogaa trig ay u baahnaayeen xoogaa waa yara bedelnay ilaa hadda tijaabaan wadnaa inaan idin tijaabino maskaxdiina iyo sidaad inoola fahmi kartaan marka hadda markaan waxaan ka dhignay su-aalo iska taariikh taariikha iyo muxuu aha ii sheeg diini ayay isugu jiraan qaybtan aadna usoo fududeynay waxaan rabaa in aad ku durdurisaan dhammaantiina oo aada jawaabo kasoo wada bixisaan si aan uga helno saddexda qof markaas ugu horeysa ee su-aal walba jawaabta ka bixisay su-aasha koowaad waxa ay tahay goorma ayuu Mareykanka ka xoroobay Ingiriiska waxaa lagaa rabaa xilligii uu ka xoroobay su-aasha labaadna waxa ay noqonaysaa waxaa sheegtaa dalka ugu horeeya timirta ay ka baxdo amaba dalka ugu horeeya ee markaasi timirta ugu badan adduunka soo saara oo ay ka baxdo waa dowladda caalamka ugu horeysa soo saarka timirta waaye su-aashaasna inaad fahamteen ayaan rajeynayaa su-aasha kale ee saddexaad waa su-aal inta badanaa wada garanaysaan waxaad sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulka ku daba tukaday ku daba tukaday waa ay fahmayaan imaamka u noqday salaada ka bixiyay guud ahaan wadayaal intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka todobaadkan amaba maanta hadduu eebo ogolaado aniga iyo cabdiqaadir koronto waxaan idinku dhaafaynaa sidaa ii nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.